kulanka wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkan waxa ku soo gudbin doonaa sheekada ee boqorka dalka Sucuudiga ee Ladiley oo ay dileen Turkiga iyo booqashada madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu ku tagayo dalka Sucuudiga iyo xogaha kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Booqashada madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ee la qorsheeyey ayaa ku beegantay iyadoo qayb ka ah rabitaanka Ankara ee ah in la wanaajiyo xiriirka ka dhexeeya wadamada gobolka, gaar ahaan Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa bisha February wuxuu booqan doonaa Sacuudiga, taas oo qayb ka ah rabitaanka Ankara ee ah in la wanaajiyo xiriirka ay la leedahay dalka Sacuudiga. Erdogan ayaa hadalkani ka sheegay Istanbul Isniintii, isagoo sheegay in ganacsiga Turkiga iyo Sacuudiga lagu wada hadli doono booqashada ee bisha soo socota. Si la mid ah, Ankara iyo Riyad waxay sidoo kale isku dayi doonaan inay hagaajiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Turkiga kadib dilkii Jamaal Khashoggi oo ahaa saxaafi u dhashay dalka Sacuudiga oo lagu dilay qunsuliyadda Istanbul ee dalka Turkiga 2018. Erdogan iyo boqorka dalka Sacuudiga Salman bin Cabdicasiis ayaa ka wada hadlaya xiriirka ee labada dal muddo ku dhow 10 sannadood oo booqasho uu ku tago madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Sacuudiga Turkiga ayaa sheegay in Ankara ay rajeynayso inay sare u qaaddo iskaashiga ay la leedahay dalalka khaliijka. Marka laga soo tago Sacuudiga, Turkiga wuxuu sidoo kale wada xaajood u kula jiray Masar iyo Imaaraadka Carabta, isagoo isku dayaya inuu hagaajiyo xiriirka xumaaday. Bishii May, Ankara waxay u dirtay Sacuudiga wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Mawlid Jawsh Oglo si ay wadahadalo ula yeeshaan. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu kala hadlay dhigiisa ee dalka Sacuudiga Amir Faisal bin Farxaan, labada dal siday u wanaajin lahaayeen xiriirkooda. Qaraabka Sacuudiga iyo dalka Turkiga ayaa gaadhay feegta ugu sarreysa markii ay kaceen mudaharaadyada Bariga Dhexe, taas oo lagu eedeeyey 2019 in ay taageeraysay dalka Turkiga. Sacuudiga ayaa ku eedeeyey in madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu doonayo in dib uu soo nooleeyo cuhdamaaniyadii, taas oo sababtay in dagaal adag ee la gasho dalka Sacuudiga ururka Akhwaan Muslimiin iyo siyaasadda dalka Turkiga ee gobolka. Tani waa cadaawadda ee dhex martay boqortooyadii cuhdamaaniyadda iyo sidoo kale boqoradii xukumayay dalka Sacuudiga iyo sida loo dilay boqorkii dalka Sacuudiga. Ciidamadii boqortooyada cuhdamaaniyadda ayaa horey u weeraray oo u burburiyay caasimadda dowladda Sacuudiga ee Riyadh iyo duleedka magaalada Riyadh. Dhanka kale, sanadkii 1818 boqor Cabdullaahi bin Sacuud oo ahaa boqorka Sacuudiga ayaa qoorta laga gooyay magaalada Istanbul. Boqortooyada Sacuudiga waxaa markii ugu horeysay burburisay boqortooyada cuhdamaaniyadda sanadkii 1818, markii labaadna waxay ahayd 1871. Iskudayga ee saddexaad ee Sacuudi Arabiya wuxuu noqday mid guuleysta markii ay taageertay Ingiriiska dagaalkii koowaad ee dunida, waxaana u suura gashay in boqortooyadii cuhdamaaniyadda ay wajahdo boqortooyadii cuhdamaaniyadda iyo sanadkii 1924 waxaa lagu soo koobay Turkiga casriga ah. Waxaana la sheegay in madaxweynaha hadda talada haya ee Turkiga buugyarihiisa uu kasoo dhiiriyey oo ka qaatay boqortooyadii cuhdamaaniyadda, balse hadda lama joogo xilligii cuhdamaaniyadda. Sacuudiga iyo Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay isku dayayay in ay boorka ka jafaan xiriirkooda. Dilkii Cabdullaahi bin Sacuud, taariikh ahaan Cabdullaahi bin Sacuud wuxuu ahaa taliyihii ugu dambeeyey ee dowladdii ugu horreysay ee Sacuudiga, waxaana lagu toogtay Istanbul oo hoos imaanaysay boqortooyadii cuhdamaaniyadda. Inkasta oo cuhdamaaniyaddu ay dhowr goobood ay ka haysatay Najd, haddana way awoodi waayeen inay ka hortagaan kicintii Imaaraadda Najd oo sidoo kale loo yaqaan dowladda labaad ee Sacuudiga oo hogaamiyo Turki bin Cabdullaahi. Cabdullaahi wuxuu ahaa curadkii Sacuud bin Cabdicasiis oo ku dhawaaqay inuu yahay
dhaxal sugaha sanadka markuu ahaa 1805 hoggaamiyadnimadiisa ee ugu horeysay cabdulaahi waxay ahayd 1812 hoggaamintiisa labaadna wuxuu la dagaalamay masaarida sanadkii 1812 wuxuuna awood waayey inuu ka adkaado oo ugu dambeyntii dib u qabsado xijaas cabdulaahi wuxuu xilka kala wareegay aabihii sucuud bishii may 1814 bilowgii xukunkiisa cabdulaahi wuxuu la kulmay caqabado qoyskiisa dhexdiisa oo kaga yimi adeerkii cabdulaahi bin maxamed laakiin wuxuu ku guuleystay inuu dejiyo dhibaatooyinkaasi aabihii ayaa 1813 wuxuu bilaabay dagaal uu la galo boqortooyadii cusmaaniyadda markii ay qabsadeen xijaas guushii aabihii awgeed cabdulaahi wuxuu isla markiiba ula kulmay duulaan ay ku qaadayeen ciidamadii cusmaaniyiinta iyo masaarida ee ka amar qaadanayay ibraahim baasha oo ahaa wiil u dhalay maxamed cali ciidamadii cusmaaniyiinta ayaa ololahooda bilaabay iyagoo si degdeg u qabsaday maka iyo madiina ciidanka sucuudiga oo si aad ah looga tiro badan yahay sidoo kalena aan haysan hub dagaal oo ku filan ayaa la jebiyey sanadkii 1815 waxayna u ruqaansadeen magaalada najid oo ay ku xoogganaayeen bishii may 1815 dagaalka kadib maxamed cali wuxuu warqad u diray cabdulaahi kadibna waxaa laisla gartay heshiis lagu soo afjarayo sheegashada cabdulaahi ee labada magaalo ee barakaysan ee maka iyo madiina iyo aqoonsiga sarreynta ee suldaankii cusmaaniyadda intii u dhexaysay 1814 ilaa 1815 dhacdo kale oo cabdulaahi ku khasbanaaday inuu wax ka qabto ayaa ahayd walwalka ingiriiska ee ku saabsanaa bacbadeeda oo ka soo jeeda gobolka qasaami boqorka sucuudiga cabdulaahi wuxuu warqad u diray saraakiisha britain si uu ugu wargeliyo in imaaraaddu aysan ku lug lahayn dhacdooyinkani cabdulaahi ayaa markaasi ka fakeray sidii uu jebin lahaa boqortooyada cusmaaniyadda waxaana uu go-aansaday in uu xoojiyo ciidamadiisa najid sanadkii 1816 taasi waxay keentay in ibraahim baasha uu midmid u qabsado tuulooyinkaasi isagoo ka ceydhiyey magaalo kasta oo ka hor timaada ibraahim baasha ugu dambeyntii wuxuu gaadhay caasimadda sucuudiga ee diriya kadibna go-doomin qaadatay dhowr bilood cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii isdhiibay 9kii December 1818 taas oo calaamad u ahayd dhammaadkii ee dowladda sucuudiga ibraahim si nidaamsan ayuu diriya dhulka ula simay wuxuuna u diray xubno badan oo ka tirsan qabiilka alle sucuud oo maxaabiis ahaan loo xidhay nasar iyo istanbul oo markaasi ay ka talinaysay boqortooyadii cusmaaniyadda 3 nin oo boqorka sucuudiga cabdulaahi walaalahiis ah iyo 18 xubnood oo ka tirsan qoyska ahle sucuud ayaa la dilay 3 wiil oo u dhalay iyo 2 ka mid a taageerayaashiisana waxaa la keenay qaahira november 1818 kadib 6 bilood oo uu joogay qaahira cabdulaahi waxaa loo wareejiyey istanbul halkaas oo isaga iyo 2 taageere si cad loogu gowracay bishii may 1819 iyadoo laga abaalmarinayo dembiyada la sheegay inuu ku galay magaalooyinka barakeysan iyo masaajidada sababaha loo dilay cabdulaahi sanadkii 1811 goobta uu ku aasnaa imaam xuseen waxaa jebiyey ciidamadii cabdulaahi bin sacuud taas oo cadho iyo naxdin ka abuurtay dhammaan dunida muslimka taas waxay keentay in maamulka cusmaaniyadda ay la kulmaan xaalad ay ku qasban yihiin in sucuudiga ay ku ciqaabaan dembiyada ay galeen khilaafkii turkiga iyo cusmaaniyaddii ee ku sugnaa istanbul maxamuud kii 2aad oo markaa ahaa ilaaliyaha goobaha islaamka ayaa amray in ciidanka masaarida ah loo diro jasiiradda carabta ah si ay uga adkaadaan cabdulaahi bin sucuud iyo xulufadiisa taasi waxay keentay in ugu dambeyntii sanadkii 1818 ciidanka masaarida uu hoggaaminayay ibraahim baasha ay gebi ahaan burburiyaan ciidamada cabdulaahi waxayna qabsadeen caasimadda eritrea.